waxaan xisbi ahaan hay-adda shaqaalaha dowladda u gudbinay tiro shaqaale dowladeeda oo isugu jira agaasi muwaaxiddo iyo shaqaalo ka tirsan wasaaradaha qaranka oo ka mid ahaa ergooyinkii shirweynihii afraad ee xisbiga kulmiye uu qayb galay. Sida uu tilmaamayo qodobka lixaad fiqradiisa koowaad iyo labaad ee xeerka shaqaalaha dowladda, xeer number 796, wuxuu si cad u sheegayay inaan shaqaaluhu hogaamiye ama xubin firfircoon xisbiyada siyaasadda ka mid noqon oo aanay asxaabta qaranka ku milmin mucaarad iyo muxaafid midkoodna. Shaqaalaha dowladda qaranku waxay si weyn uga muuqdeen shirkii afraad ee xisbiga kulmiye ood moodaysayba inuu ahaa shirweynihii shaqaalaha dowladda Soomaaliland. Xisbiga kulmiye ma uu ixtiraamin xeerarka iyo shuruucda qaranka u taalla, taasoo si cad ugu diidaysa shaqaalaha dowladdu inay sina ugu milmaan ka mid noqoshada asxaabta qaranka. Waxaynu inta badan maqalaa hay-adda shaqaalaha dowladda ee Farxaan Aadan Heybe uu guddoomiyaha ka yahay, iyadoo lagu anshax marinayo shaqaale dowladeed oo dad badan hadda lagu eriyey inay aragtidooda si uun baraha bulshada ay uga dhiibteen fikir. Waxaynu eegaynaa tallaabada uu qaado iyo in uu sharcigu shaqeeyo oo uu ahaado mid mucaarad iyo muxaafid cid kasta oo shuruucda ku gaftay qabanaya. Taana waxaan uga fadhinaa guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha. Runtii guddoomiyaha xisbiga kulmiye oo ah madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ma uu ixtiraamin shuruucda iyo qawaaniinta qaranka u yaalla. Waxaan uga faa'iideeyay xisbiga kulmiye dhaqaalihii qaranka, waxaana ku milmay oo ergooyinka ka mid ahaa shaqaalihii dowladda ee inta badan uu madaxweynuhu ku celcelinayay inaanay sinaba uga mid noqon karin, ee uu soo jeedinayay agaasimiyaasha guud ee wasaaradu inay yihiin adeegayaal bulsho ee aanay ahayn xubno siyaasiya oo fulinta oo matalaya dowladda. Waxaa runtii iyaguna ka muuqday oo ay foolxumo weyn ahayd hay-ado gaara oo iyaguna ixtiraam mudnaa oo aynaan garanaynba siday dhex ugu noqon karaan hadhow saddexda xisbiga bulshada oo ka mid ahaa Komishanka Xuquuqda Insaanka Qaranka oo xubno ka midi ay shirka fadhiyeen oo ay ka mid ahaayeen dadkii joogay. Waxaana muhiima qofka mas-uulka ay halkaa gaadhay ama shaqaalaha noqdee inuu labada mid uun aamino ugu go'o ama inuu noqdo adeega bulsho oo qarankan iyo dadkan cashuurtoodu ay u tahay mushahar iyo masaarif, ama in uu galo xaq buu qofku u leeyahay xisbiyada qaranka inuu ka mid ahaado. Waxaa runtii isagana dee aad moodaysayba foolxumo weyn ahayd safiirka Soomaaliland u fadhiya dalka Jabuuti oo isna ergay ahaa ood moodaysay inuu yahayba dee safiirka inuu yahay guddoomiye xafiiska kulmiye u fadhiya Jabuuti. Safiirku waa astaan qaran, ummadda Soomaaliland dal buu ku matalaa. Waxaanu aaminaynaa xisbi ahaan aan u qaadanayna maadaama uu ergooyinkii ka mid ahaa uu ku milmay xisbiyadii uu ka mid yahayna inuu dee xafiiska kulmiye ee dalka Jabuuti qaabilsan yahay aanu ahayn. Safiirka Soomaaliland u fadhiya Jabuuti ixtiraamka iyo dowladnimada iyo hay-adduna waxay ahayd in uu sidaa yeelo. Waxaa iyaguna ka mid ah agaasimiyaal guud oo shaqadii soo beenihiyey oo aanay iyagana habboonayn sida uu madaxweynuhu in badan sheegay ee aanu ka soo xiganayno inaanay ku milmin oo aanay ka mid noqon xisbiyada qaranka. Haddii ay doonayaan xisbiyada ka mid noqdaanna ay xilalka qaranka u hayaan iska soo casilaan oo ay ku soo biiraan siyaasadii asxaabta. Waxaanu anagu aaminsannahay oo aanu ka soo horjeednaa shaqaalaha dowladdu inaanay marnaba ku milmin saddexda xisbi qaran oo ay ixtiraamaan qawaaniinta. Qofku xaq buu leeyahay inuu codeeyo markiisa gaadha taasi weeye, laakiin sinaba looma aqbali karo inuu xisbiga kulmiye takrifal awoodeed mid dhaqaale iyo mid shaqaale midnaba uu ku sameeyo. Shaqaalaha dowladdu xisbi ahaan waxaan anagu aaminsannahay oo aanu qabnaa in tayadooda kor loo qaado, mustaqbalkooda iyo noloshooda wax laga bedelo, oo ay helaan adeegyo caafimaad oo mushaharooyinka loo kordhiyo. Mase aaminsanin marnaba in
حسبيه السياسه دلوقتي يكسري كم النقطان وحنانو وسوي شديدنا قدومي هاي دشقاله ما أنت لو ميقوم بينكم قدومي ده هاي دشقاله وين شقاله وين هذا بيهاي أو شقالها لو قدر ده صدا أما لو أركينه أفكار معارة ده قدبينيه إن أنا كل جود أشرح مرنت يحركة شقالها الدولة قدر بكل حال أنا كل حين شغالها كلا يحس بيها كل مية كمل مية كمل نقطة أنا لقوا أبا المرن أو أنا لقوا دلعسين أو يجا الله أركن إن الحق اللي هي الحلال لايت وحنا أنا أنا لقوا أمي سني شغالها الدولة الصومالية لا إن السياسة كم ذحب الناي وين الجوان قلني وحنا أنا الصومالي دوكمنتي هيدا شغالها أنا وين لقوا بني وحنا أنا رجيني أنا ويجني طلابة وقاضو قدومي هيدا شغالها سومالا فرحان آذر هيبي تاسانو إيقنا آذنوا ومحسنتي